kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala socotaan ku soo dhawaada mar kale iyo wararkii iyo barnaamijyadii helinka soomaaliyeed ee maxalliga ah ee midnimo t v oo aad sabti kasta 8:00 fiidnimo kala socotaan magaalada gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkan sweden waxaan ahay maxamed xaaji xuseen raage waxaana mar dhow noo bilaabmi doonaa wararkii iyo barnaamijyadii kala duwanaa oo ay halkan nooga baahin doonaan cali yaasiin gurbe anigoo ah maxamed xaaji iyo ibraahim maxamed jaamac iminkana waxaanu ooda kaga qaadi doonaa ama ku bilaabi doonaa warkii naga soo gaaray gudaha dalkan sweden oo uu u diyaar yahay cali yaasiin gurbe mahadsaned maxamed xaaji daawadayaal saaxiibayaal wararka aanu qodobada idin kuga hayna waxaa ka mid ah la'aanta socdaalka dalkaani sweden oo kordhisay shaqaalaheeda xisbiga cunsuriga ah ee dalkaani oo soo jeediyey in dadka qaxootiga ah dalkooda dib loogu celiyo islamarkaasna lacag la siiyo xisbiga socialka oo ay korodhay taageeradiisu kadib markii ay dowladdiisu dhacday sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaybaha iyaga ee wararka ama t v-ga oo idiin hayo tix yar oo uu soo jeedin doono wariye maxamed xuseen raage la'aanta socdaalka dalkaani sweden ayaa shaqaale kordhin samaysay kadib markii dalka sweden ay soo galeen qaxooti aada u badan oo kasoo firxaday dagaalada syria ka socda ayaa waxay la'aanta socdaalka dalkaani kordhisay shaqaalaheeda shaqaale kordhinta ay ku dhaqaaqday la'aanta socdaalka qaybteeda magaalada malmo ayaa gaartay 3 bilood gudahood oo ay shaqaaleeyeen in ku dhow 1000 qof taasoo loo sameeyey qaxootiga oo tirada ka batay iyo shaqaalihii oo aada u yar si kastaba ha ahaatee dalkan sweden ayaa sanadkan waxaa soo galay in ka badan 80,000 oo ruux iyadoo la filayo sannadaha soo socdana ay qaxootigu intaasu ka sii bataan xisbiga cunsuriga ah ee dalkan sweden ee loo yaqaana isfaariya dimuqraadig ayaa soo jeediyey in shacabka qaxootiga ah ee ku dhaqan dalkan sweden dalalkooda dib loogu celiyo islamarkaasna la siiyo lacag guna ah si ay dalalkooda ugu laabtaan warkan waxaa inoo haya wariye maxamed xaaji xogayaha guud ee xisbiga cunsuriga ah ee isfaariya dimuqraatina s d beyon sother ayaa wareysi dheer oo uu siiyey wargeyska dogans niheter ku sheegay inay fiican tahay inay soo galootiga siiyaan lacag si ay waddankoodii dib ugu laabtaan sother ayaa intaa ku daray in yuhuudda kurdiga iyo saamiyuunta aanay ahayn swedish saxa sida uu qabo sother oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dalkan sweden ayaa si qoto dheer uga hadlay waxa uu ku tilmaamay swedishnimada iyo khilaafaadka ay arrintaasi ka keeni karaan qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan sweden hadalladiisa ku aadan yuhuudda ayaa durbadiiba cambaareyn weyn la kulmay balse xisbiga s d ayaa u muuqda mid maalmahan kacsan oo kalsooni dheeraada helay kadib doorashadii dalkan markii dambe dowladdeedu ay burburtay kadib markii lagu dhawaaqay inay doorasho cusubi ay ka dhici doonto dalkan sweden bisha maarso ee soo aadan ayaa afta ururin iminka la sameeyey khaasatan tii ugu dambeysay waxay muujinaysaa in taageerada xisbiga s d ay kor u kacday iyagoo helay 18% s d ayaa la filayaa inay ka faa'iidaan tooshka saxaafadda ee iyaga dul saaran maadaama ay ka dambeeyeen burburka dowladdii iminka dhacday ee stephen loven haddii xisbiga s d uu sii xoogaysto ayay taasi cabsi weyn iyo khatar joogto ah ku abuuri kartaa soo galootiga ku dhaqan dalkan sweden khaasatan muslimiinta iyo soomaalida gaar ahaan oo xisbigaas bartilmaameed idman oo ah xisbiga socialka ayaa waxaa soo kordhay taageeradii ay u hayeen shacab tan iyo markii dowladda sweden ay dhacday islamarkaana la go'aamiyey in doorasho dib loo qabto ayaa waxaa uu soo badanayay taageeridda ay shacabku intooda badan u hayaan xisbiga talada haye ee socialka abla ablaylna sameeyey ayaa lagu ogaaday in 3.5% uu kor u kacay taageeridda xisbiga taasoo ka dhigaysa in rajada doorashada soo socota ee loo ballansan yahay bisha maaj ay guul ku raacdo xisbiga socialka dhanka kale xisbiga isagu sida weyn uga soo horjeeda qaxootiga ee lagu magacaabay isfaariya dimuqraadig ama cunsuriga ayaan waxba aysan iska bedelin taageeradiisa loo hayo inkastoo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in doorashada soo socota ay guuldarra soo wajihi doonto
وتهي داوديال صاحب يال هاتنا واحد كسر دواتن حجم ده برنامج كه أما تي في جامد نمو أو تضابط كان إنه كسر قادم دونه شروطها سياسية لوجه بهي هاي وكما يانو آخرين دونه ومحمد حاجي أو نوسو تشيدين دونه وتهي داوديال كسر دواتا قيبتا حجم ده برنامج كه هيلن كمد نمو تي في وحنا ما تكو إيجي دونه تحير أو أنس مياني قام محمد حاجي waxaan ku saabsantahay dabcan inta badan waxaan aragnaa in aan aad u jecelnahay inaan helno siyaasi toosan walaa ay dhib badan tahay marka la eego xaasil iyo mahsuul in shacbi waxooga ay ka yara khaldan tahay soo saaraan siyaasi saxan hadaba anigu eegaya sababta siyaasigan u khaldamo oo runtii gacan weyn ay ku leeyihiin shacabku ayaa waxaan sameeyay tixyar oo aan ciwaan uga dhigay shuruudaha siyaasiga marka aad eegtid shuruudaha siyaasiga ayaad ogaanaysa hadhow waxa uu noqon doono siyaasiga aad doorato ama aad taageerto tixduna waxay ku bilaabanaysaa sidatan siyaasigeena saxiix weyne sacab geelle sixun ku doode silac dhageyste qabyaalad soohe sariig laawe saanad leexis saliidda iibshe saqiir rajaliya sunta hargaha tolkiisa salbe salaanka yeele halkiisa diyaalo sanka la raace saf wanaaje soomaali aase musuq kasaate xumaanta saadshe wanaagga suulshe deris u sacbis waxaan ka wadaa wadamada deriska dantii ka zaahid xumaan sifeeye shahaada suur saamu weyne socod kama daale safar kama baaqde sidna kama keena iska saxiixe soor u doode suud qurxoone qalbi siloone saamo weerle soomaali qaybshe inta ayuu ku egyahay ama ay ku egtahay jiiftada yareed ee aan u bixiyey shuruudaha siyaasiga oo aan isla anigu dabcan sameeyey.